بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسروا هذا يوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي. إن وحن كسرنا كورس كني مانجمنت كا معايبنا أحمد محمد علمي. بوجين راعنو مانجمنت روبن روبنيس أن كولتر وقرياش بوجا بوجا لكن مانجمنت بقران. Buugan nisan soo sheegnay waa farshin isbedelna uu leeyahay, sidoo kalena wuxuu ka mid yahay buugaagta managementiga kooraska ama subjiga ugu isticmaalka badan xagga jaamacadaha. Ilaa edition 15 ayuu leeyahay buugan, sidoo kalena ilaa iyo 19 language ayaa lagu turjumay buugan. Qaybta waxaan ku jirnaa part 4-ka organizing, gaar ahaan waxaan maraynaa managing human resources chapter-kaasina ku jirnaa. عشرك ما تنو قدرنا نوع عشرك يستحاد chapter 7 human resource management. and طبعا chapter كان human resource management يقول حضلا بس على chapter كي كهور ريه كان وين كره لني organizational structure كام organizational design وهل مركب قبل اسميت كشركة الله صوص مايو department كي section كي وحلو بهاي هاي in marka shaqaalihi departmentada iyo sectionska ka shaqeynay la qoro oo shaqadii marka lagu wareejiyo. Marka habkaas aynu kaga hadlaynaa sidee shaqaalihii loo qoraya, sidee loo maamulaya, sidee loo develop gareynaya. So far qaybaha chapter-kan ku koobay waxaanu ka hadlay why human resources important, sidoo kale waxaanu ka hadlay the HRM process, waxaanu ka hadlay 8 activities necessary for staffing the organization and sustaining high employee performance. Sidoo kalena casharkan kii ka horeeyay waxaanu ka warranay environmental factors-ka saameynta ku leh HRM-ka. Marka already section-ka u horeeyay ma qaybta chapter-keena war dhammaystiray. Maanta waxaanu gudbinaa human resource planning oo ka kooban recruitment, recruitment, selection, orientation, training. Waxaan idin horreysiin doonaa hadii ilaahay ka dhigo job analysis-ka wax la yidhaahdo. Way. Okay. Sidaad xasuusataan, dabcan markii ugu dambeeyay waxaanu maraynay environmental factors affecting HRM, gaar ahaan waxaan maraynay demographic. Afartii wax ee saameynta ku lahaa HRM function-ka ama department-ka HRM-ka la yidhaahdo shaqadiisa arrimaha saameynta ku leh oo dabcan external forces-ka ama external environment-ka ayuu aad uga hadlay. Waayahay marka maanta waxaan eegaynaa human resource planning, qorsheynta human resource. Wax kastaaba waxay u baahan yihiin planning, maanaa intaan actually wax la qaban waa inay qorsheyni jirtaa. Marka sideeba loo qorsheynayaa shaqaalihii ama human resource-kii xoogii shaqaalaha? Human resource planning maxaan uga jeednaa waa the process by which managers ensure that they have the right number and kind of people in the right place and at the right time. Waa process-ka, habka, nidaamka managers-ku ay u xaqiijinayaan inay hayaan ama in la helo the right number, sidoo kalena the right kinds of people in the right place at the right time. Taasa waxa la yidhaahdaa human resource planning. Who are capable? Shaqaalahaas tiradooda iyo tayadooda iyo waqtiga iyo meesha ku haboon. Dadkaa shaqaalihii waa who are capable, waa shaqaalaha waa inay noqdaan capable, macnaa able to do actively, effectively and efficiently. Shaqaalahaasi waa inay noqdaan shaqaalo awooda inay ku shaqeeyaan ama waa inay noqdaan shaqaale effectively wax u qaban kara, efficiently wax u qaban kara. Labadan erey managementiga bilowgiibana aad uga hadlay. Performing their tasks,
hawsh ay qabanayaan inay u qabtaan effectively, efficiently. That's what we call human resource planning. Waxay qaybta human resource-ka shirkadda waxa laga doonayaa inay soo xusho, keento, shaqaalayso dadka noocaas. Waqtiga ku habboon, meesha ku habboon, dadkaasoo effectively iyo efficiently wax u qaban kara. Maha shaqaale un laiska qorto. Halka aad dadmin ismeed ku aragta wax yacni shaqaalahaasi ha noqdaan qaar ay shirkada cidda iska leh ee reerka iska leh shaqaalahooda dadkooda ha la qoro meed ku aragta no. Ganacsigu ama ganacsi la'aan macnaa marka shaqaale loo baahdo waa inaan loo eegin qabyaalad iyo kanaa ku xiga iyo kan waa in shaqada danta shirkada danta shaqada la eegay iyo danta shirkada waaye. Human resource planning-ka waxaa kaloo ka mid ah oo qorsheynta ku jirta help inay ka caawiso avoid in laga taxadiro sudden talent shortage. Haddii ay dhici kartaba wax la yidhaahdo talent shortage, macnaha dadkii talentka, dadkii skillska lahaa, dadkii experience-ka lahaa, hadduu shortage ku imanayo oo sudden ah, yani fajaa ama degdeg, yani ama lama filaana, si looga hortago, iyo sidoo kalena si looga hortago waxa la surpluses shaqaalaha meesha ku bata. Shaqaaluhu waa very costly running costs-ka waxyaalaha u badan shirkada waxaa ka mid ah kharashka shaqaalaha. Marka haddii shaqaale dheeraadi meesha joogaan laftigooda qorsheynta markan sameynayna waxaa oranaynaa waxaa soo baxaysa shaqaalahaas looga baahnaa intaas shaqada ha laga dhimo oo soo saqofo shaqaalaha ceebna maaha lana danta shirkada siyaas haddii ku jirto waa la sameynayaa shaqaalaha waa la layoff waa lagu sameynaya. Steps-ka in the planning process marka la rabo haddaba planning process-ka in la maro oo la rabo in la qorsheeyo steps-ka inu raacino number one waxa weeye assess current human resource. Human resource-ka markaa shirkadu ay leedahay waxaa lagu sameynaya waa la assess garanaya assessment evaluation ya ayaa la sameynayaa current waa hadda kuwa jooga human resource-ka shirkadu marka ayaa laga bilaabaya kuwa ay haysato marka sida loo assess garaynaya dabcan waynu sheegi doonaa. Assessing future needs for human resource sidoo kalena waxaa la assess garaynaya future needs-ka baahida mustaqbal xagga human resource-ka shirkad waxay u baahan doontaa shirkadu shaqaale nooca iyo noocaas qalabka noocaas u soo socda qofka machines-kan product-ka noocaasi ayay samayn doontaa shaqaalaha loo baahan doon waxaa waa in laga sii fikiraa. Marka labada assessment waa in la sameeyaa had iyo goor waa analysis-kaas la sameeyaa waa la assess garaynaya current human resource iyo future needs for human resource. Ta saddexaadna waxa weeye develop a program to meet those future needs. Mar haddii la arko baahidii mustaqbal ee shaqaalaha ee shirkadu u baahnayd waa la develop garaynayaa programkii future needs-kaas loo miid garayn lahaa. Dadminis haddii shaqaaluhu tababar u baahan yahay tababar baa loo dirayaa. Haddii u baahan yahay alaalaba ku rooyahay new skills waa new skills. Anyway, saddexdaas arrimood waa in maskaxda ku haysaa markaad doonayso inaad qorshayso HR-ka. Human resource inventory. Human resource inventory waxaan uga jeednaa assessing current human resources. Shirkadu markaa shaqaalaha u jooga shirkadda ayaynu markaa eegaynaa inventory waxaa loogu magacaabay sidii stock oo kale stock of material finished goods raw material wixii u yaala shirkadda waxaa la inventory. Marka shaqaalaha shirkadda u jooga waxay tahay human resource inventory bay yihiin. A review waxaa dib loo eegayaa current make up of the organization's current resource status. Hadda markaas xaaladda la joogo waxaa la eegayaa current resource status halkeen taagan shaqaalaha aynu haysano aqoontooda skilliskooda tiradooda waxay ka shaqeeyaan waxay yaqaaniin professionkooda waa in la ogaadaa. Ko this inventory can usually include waxaa ka mid ah in la hayo macluumaad information ku saabsan employee such as the name education training prior employment language spoken special capabilities and specialized skills
intaas oo macluumaad ah waa necessary, waa laga maarmaan, waa in la hayaa qolada HR inka sectionka ama departmentka human resource, waa inuu hayaa dadkaas macluumaadkooda, aqoontooda, training ay qaateen prior employment-igii, waxaas waa in la hayaa. Sophisticated databases, database kooda karayna macnaha, that means waa programmadan macluumaadka iyo datada lagu ururiyo. Sophisticated, that means yani aad u sareeya aqoonta iyo xirfada iyo sidu ku shaqeynaya programmadaasi oo databaseskii, make getting and keeping this information quite easily. Haddii shirkadu database ay isticmaasho oo walba computerized ah oo macluumaadka lagu ururiyaa, waxay noqonaysaa inay fududaato helista macluumaadkan. That means waa inaan faylasha onload file ba loo sameeyo qof kasta file, laakiin waa in database jira, waayo database sidaasi ninku waa available, waa very easy, waa yacni wax aada u fudud iibsashadooda iyo xataa samayntooda, xataa waa lagu samayn karaa, waa very easy. Marka macluumaadkaasoo dhan baa meesha aad ku haysanaysaa, anytime wax loo baahdo, shaqo loo baahdo, waxaynu eegnaa databasekeena, shaqada ayaa ku haboon, maxaa laga rabaa shaqadan, waxaa shaqaale baa dibadna soo baxaya, marka kii ku haboona markaa adkala soo baxaysa. Iba mararka qaarkood luqooyinka qofku ku hadlaya waa very important, waxaa laga yabaa shirkadu inay branch ka furato waddan kale, marka waa in luqadii ciddii taqaani aad haysataa. Haddii aynu furano masalan waddan carabeed baynu ka furnay ama waddan afrikaana, marka yaa yaqaana luqadahaas lagaga hadla halkaa. Macluumaadkaas marka waa very important wey. Ka hadli meyna shirkad yaro 2 qof iyo 3 qof iyo daa joogaana, waa shirkad weyn waxaan ku hadlayna. Job analysis, marka dabcan waxaynu u tegaynaa shaqooyinkii haddana meesha la qabanayo oo jobkii ayaynu ku samaynaynaa faaqidaad, waa la faaqideynaa, waynu dhadaalsadeynaa, waynu rogrogeynaa, waynu samaynaa job analysis. Halkanna waxaynu haysanaa information ka hore, an assessment waxa la qiimeynaya, waa assessment that defines, waa assessment inoo qeexaya jobka iyo the behaviors, dhaqanka necessary laga maarmaanka to perform in lagu qabto that job. Job analysis-ka waxaynu leenahay shaqadani waa maxay, maxaa laga doonayaa qofka qabanaya, maxaa laga rabaa. Analysis badan baa la sameynaya, position-kani muxuu yahay, halkuu hoos tegayaa, maxaa la qabanayaa, activities-ka maxaa looga baahan yahay, knowledge, skill iyo ability, shaqadani maxay u baahan tahay, waxaasa la analyze garaynaya, waa job analysis baa leenahay. Then waxa kale oo kamid a job analysis requires conducting interviews individually or in group, engaging in direct observation, collecting the self reports of employee and their managers. Haddii misalan shirkadu ay tahay shirkad huruus shaqaynaysay oo dabcan imisa la rabaa in loo sameeyo job analysis, sideedana shaqooyinka de HR-ka ka mid tahay, marka waxaa loo baahan yahay in had iyo goor shaqooyinka dadka haya interview lala yeesho, ama individual ha noqoto ama group ha noqoto. Macnaheedu maxay weeye taasi? Waxa weeye maxaad qabataa qofkii la ilaahdo, sidaad wax u qabataa, maxaad imise shaqo oo taskis baad qabataa, ilaa waxaanu sameynaa job analysis mode. Marka waa in HR-ku ay haysaa macluumaadkaas oo dhan. Sidoo kale group ahaan dadkii wax loo weydiiyo, la helo information, engaging direct observation, sidoo kalena waa in direct observation la sameeyaa. That means waxa weeye adiga oon qofkii waxba weydiin oo aan ayaad ag joogaysaa, waxaad eegaysaa siduu wax u qabanayo, waxaad eegaysaa shaqooyinka iyo uu qabqabanayo, waxa weeye that means indha-indhayn baad ku sameynaysaa observation. Sidoo kale collective waxaad ururinaysaa the self report, warbixinada uu qofka laftigiisu iska bixinayo of employee, shaqaalihi iyo their managers. Marka qofka HRM-ka oo shaqadiisu ay tahay inuu dee sameeyo current assessment-ka, waxaa laga rabaa job analysis marka ugu hore baanu sameeyaa. Marka laba arrimood baynu aragnay, interview-gaas lala yeelaya shaqaalihii, waxaan leeyahay macluumaadka database-ka iyo job analysis-ka. Current assessment, using this information, marka aynu hadaba information-ka aynu halkan iyo halkan ku haysano aynu isticmaalno from the job analysis aynu ka helnay, managers ku develop waxay sameynayaan oo revise ama ay dub wax uga bedelayaan
job description-ka iyo job specification-ka labadaas kala iyaguna markay assessment-ki soo sameeyaan ama analysis job analysis-ka markay soo sameeyaan macluumaadka la soo helo kadib waxa lagu base gareynayaa job description-ka iyo job specification-ka analysis-ka aynu soo sameynay maxay tahay diba job description a written statement way of what the job holder does how it's done and why it's done job description ka markaynu sameynayno waa statement waa qoraal ah oo sheegaya what the job holder does waxa qofka shaqada haya qabanayo how it's done sida uu qabanayo iyo why it's done that's the job description yani waxa qofka markuu intaa og yahay wuxuu qabanayo sida uu qabanayo iyo waa uu qabanayo waxa laga yaabaa marka inuu isna ka soo baxo waajibaadkii iyo haddii alba xilkaas la saaray laakiin haddaan job description jirin oo marba wax loo diro oo marba meel uu qabto oo aanu jirin wax cayiman oo shirkada uu ka qabanaya uu wareerayaa qofka marka it's very important waa in qofka isla siiya job description-kiisa sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay markaan job analysis ka sameyno inaan sameyno waxa job specification maxayta job specification-kun waa written statement of the minimum qualification qualification-ka ugu yare laga doonayo that a person qofku must possess inuu yeesho to perform inuu qabto a given jobs successfully yani shaqooyinkani kaladuwan qaar ba waxbay u baahan qaar ba skills iyo aqoon iyo education bay u baahan yahin waa adiga arkay had iyo goor shaqooyinka banaanaada ee hay-adaha ka banaanaada ama shirkadaha ka banaanaada jaraa'idka iyo markaad akhrido waxaad ku arki doontaa job description job specification labadaas waa very important job description waxay ka tilmaamaysaa shahaadooyinka iyo aqoonta laga rabo qofka job description waxay ka warramaysaa shaqadan la qabanayo iyo siduu u qabanay waxaasoo dhan kaxadaysa ama wax shaqada ka hadlay wey kana waxay qofkan shaqada qabanaya maxaa laga doonayaa inuu yeesho kadib intaa markanu sameyno meeting future human resource needs waxaynu u tegaynaa sidii loo dabooli lahaa future human resource baahida marka supply of employee demand for employee waxa la rabaa in lasu baaskareeyo marka and factors affecting staffing waxa kamid ah yani suuqi supply of employee waa suuqi demand for employee waa shirkadi ila shirkada demand gareynaysa shaqaalaha ganas supply of employee waxa shaqaalihii suuqa joogay factors affecting staffing arrimaha marka inaga saameynta inagu leh shaqaalaha aynu qoronayno waxa number one ka ah strategic goals shirkadani maxay tahay goaliskooda strategica ee mustaqbal yani strategic had iyo goor baynu qaadnaa waa future oriented weliba dhowrka sano soo socda weeye khidadii iyo farsamadii iyo waxay hiigsanayso iyo arrimahaas uu ka hadla hadiyo strategic goals forecasti waxa aynu saadaalinaynaa demandka for the products and services kambanigani waa maxay demandka productka iyo serviceska lan had iyo goor markaynu shaqaale qoronayno waxaynu u qoranaynaa waa maxay inay noo saaraan ama ay qabtaan products iyo services wey macnaa shirkadu marka lee shaqa ayay qoranaysa shaqaale u baahan tahay ujeedada shirkadu ama hay-addu whatever waxay doontaa noqotay ama waa product ama waa services ama waa products iyo services ya marka waa in la forecast gareeya forecastingkaasa wuxuu inoo tilmaami doonaa haddii laay ka dhigo future human resource needs-keena kadib waxaynu eegnaa availability of knowledge skills and abilities maxaali aynu suuqa ka helaynaa the supply employee abilities kooda knowledge kooda skills kooda dabcan waxaa looga jeedaa future human resource needs-ku had iyo goor waxay ku xidhnaanaysaa strategic goals-ka shirkada iyo in forecasting lagu sameeyo shaqaalaha loo baahan doono si ay u soo saaraan productivity services-ka iyo ma helaynaa shaqaalaha laana marka qaarkood shaqaalihii waxa laga yaabaa inuu waddanka ka weydo masalan soomaalida oo kale had iyo goor waxaa aada u adag waddanka ama somalilandba waxa aada u adag in la helo shaqaalihii xirfadda iyo aqoonta lahaa difficult waa adagta marka haddii shirkadu ay strategic goals-keeda ay ka mid tahay products iyo services aan lahayn
shaqaalihii localka ahaa ee hawsha qaban lahaa mushkilad bay ku noqonaysaa, iyo dhibaato inay dibadda shaqaale ula raadsato. Marka waa in aynu labadaba waynu eegeynaa, waxaynu eegeynaa demand for employee ay shirkaddu u baahan tahay, sidoo kale waxaynu eegeynaa supply, laana haddaad uun products iyo services uun aad iska qaadato laakiin aan shaqaalihii soo saari lahaa ee xirfadda ee aqoonta lahayn aanay waddanka joogin, carqalad baa meesha imanaysa. Recruitment and de-recruitment, insha allah casharkeena dambe ayaynu taa ku eegi doonaa. maanta halkaa inoo joogo, wasalaamu calaykum.